مسؤولين تهيئة دولست هوا دا سومالي لان ايا وحا يو بلان قادين اذا مدى دبدمسك مداركا او هولغل كسمي انتي و سعودي ادامين تا دبكي كاكعي سوق وين واهين اني ابال قد اسامين دونان اسلاماركاس تشقديات كيدي اي قبتين اي ماموسيد يا ابال مرين اي اسامين دونان وغورين وحا هلكاسي كهالي مامولها مداركا عالميقا هلغان انترناشنال ايربوت مداني احمد عرب walaalaheen dadkeenii aan ku tirsanayn ee soo qowaheen in gubi haamba Soomaaliland ay ku tirsanayd ee baba iyo fulxumada iyo dhibaatooyinka soo gaadhay waxaan Ilaahay uga barayaa in awl khayr qaba Ilaahay ugu bedelo waxaan mahadnaq u dirayaa dhamaan ciidamada dabdamiska ciidamada police-ka saldhiga madarka Hargeysa oo ka hawlgalay masiibada qaranka ku habsatay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo ka wakiila maareeyaha guud ee hay'adda dowladda ee madaxda Cumar Said Cabdullaahi Aadan waxaan ballan qaadaynaa inaan abaalmarin siino hawlgallada ay ka hawlgaleen maxaa la yiraahdaa masiibada ka dhacday suuq waaheen Ilaahay idinkiisa waxaan leeyahay dadaalka aad samayseen aad u gasheen dadkiina iyo dalkiina iyo qarankiinaba inaad halkaa ka sii wadaan anagoo idinku kalsoon gasbiriiskiina iyo xirfadiina waxaan leeyahay idinka rajaynayaa in halka ka wataan waana in garab taagan heeliyo hooba insha Allah taala in abal martiinuna waa diyaar aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa isaguna waxa halkaasi ka hadlay madaxa ciidanka dabdamiska ee madarka Hargeysa iyo sidoo kale Adnan Axmed Cali oo ka tirsan mas'uuliyiinta xiriirka dadweynaha ee hay'adda tourista Somaliland hawshaas intaan ku jirnay muddada 15 saacadooda oo waliba shift quraan ku jirno aanan isbedelin muddada 15 saacadooda in shiftigeena ismaanan bedelin sidaan u soo galay waqtigii magadna 9:00 aan de habeenimo soo galay ilaa iyo eedankii duurinta u dhacayay oo aan markaa uga tagnay qolada dawladda hoose waxyaabihii de dabkii sii qiiqayay waxyaabihii magadna sii socday aan uga tagnay ilaa waqtiga mar qura kamaanan bixin maanaan ogeyn fahayna intaan hawlgal ku jirnay 15 saacadood ka bacdi 4 saacadood ay ku xigay anigu waxaan ku tukanay fadhigan ku tukanay 4 saacadood markii aan ka baxay aan hawlgal ka baxay 4 saacad salaadii duhur aan tii casar tii marqabtii cashe 4 saacadood bartii aan gurigeyga markan tagay miiskii aan fariistay ayaan ku tukanay siyo dadaalkii nafurnimada lahaa ay shacabkooda ugu badbaadiyeen hantidii suuqa ku gubatay iyagoo 24 saacadood la soo dhaafay shaqaalaha dabdamiska ciidanka dabdamiska airport-kuna ay qayb la xalad ka ahaayeen inay damintii dabka suuqa waaheen ka kacay maareeyaha hay'adda dowladda ee madaarada Cumar Said Cabdullaahi Aadan muddadii xafiiska joogay wuxuu bilaabay kor u qaadidda iyo tayeynta iyo tababarsiinta ciidanka dabdamiska airport-ka maamula dadaalkii iyo maareeya dadaalkii aad geliseen ciidamadeena dabdamiska airport-ka tacabkii aad geliseen iyo waqtigeenu galay tababarkii aad geliseenba maanta umadda Soomaaliland iyo umadda Soomaaliyeed iyo umadda caalamkaba